ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiwalle Sheekh Axmed Maxamed ayaa shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu uga hadlay dhacdadii argagixisnimo ee jimcihii la soo dhaafay ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya isagoo ra'iisul wasaaraha diirada saaray qorshaha dawladda iyo talaabooyinka ilaa iyo hadda ay ku hawlan yihiin ee ku aadan al-shabaab iyo sidii loola dagaalami lahaa ra'iisul wasaare Cabdiwalle Sheekh Axmed Maxamed ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacsi uu u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii argagixisada waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay in dalka oo dhan laga xoreeyo al-shabaab isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyay in la qaadayo howlgal dhabarka ka jabiya argagixisada xukuumadda waxaa ka go'an in kooxahan laga tirtiro dalka oo dhan haddii eebi idmo dadkeena meel kasta oo ay ku sugan yihiin waxaan ugu bishaareynaynaa inay ku biirsan doonaan howlgalla xanuunjiya dhabarkana ka jabiya nabaddiidka ra'iisul wasaare Cabdiwalle Sheekh Axmed Maxamed ayaa yiri xukuumaddu waxa ay ku dhaqaaqday weerarkii jimcihii la soo dhaafay baaritaano la xiriira isagoo xusay in loo xilsaaray arrintaasi guddi wasiiro iyo xeeleereyaal amniga wax ka garanaya sidoo kale waxa uu sheegay in la sameeyey guddi ka shaqeeya amniga degmooyinka gobolka Banaadir xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin ay kaga jawaabayso weeraradii dhowaan dhacay waxaa tallaabooyinkaas ka mid ah waxaan baaritaan dhab ah oo qoto dheer ku samayn doonaa weerarkii jimcihii dhacay si loo ogaado wixii dhacay sababtay u dhaceen ciddii ka dambaysay iyo sida loo wajahay markii falku dhacayay baaritaankaas waxaa loo xilsaaray guddi wasiire ah oo kaashan doona xeeldheerayaal hawshan loo xulay waxaan dhisnay oon howlgelinay guddi amniga guddiga amniga iyo nabadeynta degmooyinka oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada baarlamaanka ururada bulshada culimaadiinka ganacsatada maamulada degmooyinka iyo haweenka iyo dhalinyarada dadaalkan wuxuu bilow u yahay xoojinta wada shaqeynta xukuumadda iyo dadweynaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan daraasiin lagu samayn doono hay-adaha ammaanka dowladda waxa uu intaa raaciyay in baarlamaankana la horgeyn doono sharci lagu ciqaabayo argagixisada Soomaaliya si amniga Soomaaliya loogu guuleysto waxaa dhowaan la xilsaari doonaa khubaro daraasad ku samaysa tayada waxqabadka iyo waxku-oolnimada hay-adaha amniga sida nabadsugidda booliiska iyo militarigaba hadafka daraasadan waa in sare loo qaado lana xoojiyo tayada iyo waxqabadka hay-adahan waxa dhowaan baarlamaanka la horgeyn doonaa sharciyo lagu qaado argagixisada sharciyadaas waxay ciqaabi doonaan sidoo kale shakhsiyaadka kalkaala falalka argagixisada cid kastoo ay yihiin tallaabooyinkan looga hortagayo falalka argagixisanimada waxay salka ku hayaan hannaanka dowlad wanaagga oo dowladdu qorsheynayso in la horumariyo xiriirka iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed ayuu xusay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in ay sii wada doonaan waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo culimmadiinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka al-shabaab lagula jiray ee la xiriira nabadeynta Soomaaliya albaabada xukuumaddani waxay u furan yihiin shacabka waxaan sii wadi doonaa xiriirka iyo wada tashiga aan la leenahay ummadda waxaan dhageysan doonaa talooyinkooda waxaana fulin doonaa wixii talooyinkaas ka soo baxay hubaal waxaa ah in nabadda ay ku xiran tahay ka qaybgalka shacabku uu ka qaybgalo howlaha sugidda amniga haddaba waa in shacabku mas-uuliyad iska saaraan lana shaqeeyaan ciidamada amniga iyagoo soo gudbinaya wixii warar ah ama xog ah oo ay u arkaan in ay nabadda khatar gelinayaan waxaan ugu baaqaynaa in shacabku u dhagan nuglaadaan codsiga xukuumadda iyo dowladda ee ku aadan nabadeynta dalka iyo xasilinta dalka sidoo kale
علماء الدين كوحان قباقينا إني أستاغان إني عديان وفهم سيان شعبك موقف كالدين تنكاقبتو حق جرن مدى يكو حد قدبك حقوق الأدنح وقدم بنتي رئيس الوزراء الصومالية يشركي سجراء إدبوغادين إي أمان وجيدي ciidan mada ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya sida geesinimada lahayd ee ay u dhabar jibiyeen ugana guuleysteen cadawgii weerarka ku soo qaaday jimcihii la soo dhaafay isaga oo sheegay in ciidamadaasi ay ku guuleysteen badbaadinta dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ay yareeyaan khasaare inta ka badan oo ay damacsanaayeen xaq jirinta al-shabaab dan oo aan bogaadinaya ciidamadii iyo saraakiishi naftooda u horay kana hormariyay naftooda ka hormariyay nafta بدبادينتا ددكو ذا نفتو ذا كوا سوغارنا يقول انتين قال قولا وعمان سيو بدباديان ددكي مسجدكا كتوكان ذي إلا لغاس يسراكيشاس مدحتو يده وحي هرجوك سدين وفشليان هدف كي أرقى حسدوها إني ددبادان أي قمادان ددكاسو كجري مساجدكا geesinimadaas waxay mudan tahay abaalmarin qaran xukuumadeeduna waxa ku tali jirtaa in abaalmarintaasi dhaqan geliso hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sii dhiirigelinaya dhaqdhaqaaq la xiriira amaanka caasimada iyo howlgallo ku wajahan meelaha ay al-shabaab ku soo yihiin oo laga dareemayo gobolada dalka Soomaaliya waxaana lagama maarmaan ah jawaabta ay bixinayso dowladda inay noqoto mid ay sugayaan dad yoga Soomaaliyeed Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho